garoonka Turkish Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa waxa maanta ka furmay tartan ciyaareed kubadda cagta oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Somtel. Xafladii furitaankaasi tartankaasi ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Furitaankii xafladaasi ayaa ugu horreyn halkaasi waxa ka hadlay isla markaasina dardaaran uu diray dhammaanba dhalinyarada magaalada Hargeysa. La taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Xasan Waraabe Cade waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxa kaliya ku dardaarmaya waxa weeye shirkadda Somtel waa tijaabo, horena waxba idinku soo qabatay, iminkana waa tijaabo. Haddii aad si fiican uga baxdaan tan iyo mid lamida iyo kuwa ka wan bo idii qaban doonaan insha allahu tacaala. Dhinac walba haddii kubadda cagta tahay, basketka tahay, oradada tahay, saan jeynayo aba ku aaiba. Waxa kaliya aan leeyahay maanta dhalinyarada wax kula dardaarmaya, lugna maanta waxa weeye lugna difaac baynu kaga jirinaa wadabta dalkeennii in layna soo weeraray, lugna sportiga inaynu ku wadayna insha allahu tacaala, sababtoo ah waxa weeye wataniyadu inay qayb ka mid ah dhiiggeena ka mid noqoto weeye. Waxaan ku hambalyeynaa ciidanka jamhuuriyadda Somaliland oo iska difaacay wararkii lagu soo qaaday. Sportigana waxa weeye oo ku dardaarmayaa waxa weeye in la ogolaado Somaliland aqoon fiican baan u leeyahay, aqoontaan u leeyahay waxa weeye ma yaqaanaan guuldarrada, ma yaqaanaan, waxay ka yaqaanaan guul. Guushuna laba nin ma wada helaan, gari laba nin kamood kusiisiiso. Marka waxaan leeyahay fair game-ka ayaa wuxuu ku jiraa adoo ciyaar fiican in lagaa badiyo, in uu qofka laga badiyo ama tiimka laga badiyo oo saaxiibkii kale gacan qaado isaguna uu beri badiyo. Koobkana waxaa idiin rajaynayaa waa bil rabadaana inaad iska ilaalisaan wax ay ku saabsan iyo wax saaxiibka wax u dhimaya inaad meesha ka tiraadaan oo maalinta ay soo gabagabana aynu ku ducaysano koobka cidii Ilaahay siiyo dhankiisa. Isaguna waxaa kaasi ka hadlay isagoo afka shirkadda ku hadlaya madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel Qadar Cabdiraxmaan, isagoo oo sheegay in shirkadda Somtel ay markasta garab taagnaan doonto dhalinyarada Somaliland. shirkadda Somtel sidaa kuwa kaaba waxa ay ku timaalgeliso koobkan, manaha koobkan oo kaliya koob badan baan arkayna dhalinyarada mar walba aanu iskarab taagnaa. Shirkadda Somtelna sida aad ogtihiin waa shirkad dhalinyaro, waa shirkad u furan marka horeba dhalinyarada, dad ka shaqeeya waa dhalinyaro, cidda ugu badan isbaasha waa dhalinyaro. Runtii waa mid aan ugu talagalay in dhalinyarada ay u adeegto iyo guud ahaan runtii qeybaha kala duwan ee bulshada, laakiinse waa mid shirkadda Somtel sababta ay u noqotay saaxiibka dhalinyarada waxa weeye shirkadda Somtel adeegyada ay bixiso waa tiknoolojiyada dunida hadda la isticmaalayo. Dhalinyarada runta waa dadka tiknoolojiyada fahmaya, waa dadka internetka fahmaya, waa dadka mobilada fahmaya, waa dadka rutubada fahmaya. Sababtaas bay bogol ku dhalinyaradu ay shirkada u jecel yihiin, adeegyada ay soo kordhisay shirkada ay u jecel yihiin. Waxaan rabnaa insha allah waan rajaynaa inaanu isbarbarkaarino dhalinyarada meel kasto ay joogaanba, guud ahaanba meel kasto ay kala nooyihiin inta ay shirkada soo ka shaqeyso iyo dhalinyarada Soomaalida meel kasto ay joogaanba waa mid aan mar walba iska garab taagno. Somtel runtii ciyaaraha aad bay u tuujigelisaa wasaaradda sportiga amba wasaaradda ciyaaraha runtii aad baan uga shaqeynaa, koobka gobol waan kala shaqeynaa, koobka qabtaan waan kala shaqeynaa, mar walba waxaan jecelnaa insha allah inaanu garab taagnaano. Waxyaalihii ugu weynaa inaan rabno shirkadda Somtel soo kordhisa waxaa kamid ahaa iyadoo dalkeena ciyaaraha la iska ciyaaro runtii aana qiimo badan sameyn oo inta garoonka joogtaan marka ay daawato shirkadda Somtel 2011-kii waxa ay fikir iyo maal badan ba gelisay inay ka dhigto line qaar adduunkooda laga daawanayo oo gobollada laga daawanayo oo meel walba laga daawanayo. Qofkii horreeyay ciyaaraha gobollada ee ka dhacay Qurco Alam Stadium ayaa runtii hawshaan ku bilownay waqtigii 2011-kii ahay. Waqtiga runtii aad bay dadku u yaabeen, adduunkoo dhan baa laga daawaday koobka ciyaaraha gobollada. Waxaanay runtii shirkadda gelisay kharash aad iyo aad u badan iyo fikir aad iyo aad u badan. Maanta runtii taas u hirgashay oo meel kasta ama koob kasoo halkasa iyadoo runtii live laga dhigayo adduunkoo dhan laga daawaday iyo fikirkeedana runtii shirkadda lahayd iyo maalgelinteeda. Waxaan insha allah rajaynaynaa inaanu koob kasta oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo anaguna qaybkeeda ka qaadato oo isku bartaagno. Waxaan ujeedooyinka ugu badan ee aynu qabanno arrimaha waxaan waxa weeye waa dhalinyaradu inay ku walaaloono, inay isdhex gasho,
إني صاحبتنمو أي ولاتنمو هذا كتماعدو إني وضع عيارة إني بلود يوم حين إني مريض كأيو أرماء فذا أيضا نيرضا كنتي تبوي كحية ما ينقلت قالنو ولا نيرضا هاي نصرة كنتي إن شعب إني دولة إني شكر الله لقرب تاعي هو واحد قلنا يوم إن أنا بقول كنت تسمع إن شاء الله تعالى سيف الدولة وحنا جلني دميت يدك كوت سوا بقولي إنهم كل هاي عبد الله كنتي هم كنتي يتيم كيس هذا شقي مساعدة كنتي ضيف gabagabadii xafladdaasi lagu furay tartan ciyaareedka kubadda cagta ayaa waxaa gaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taaban iyo ka soo jeediyay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland. tartan ciyaareedkan kubadda cagta ayaa waxaa ku midiyay tartanada la qabto bisha barakeysan ee Rabada. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaar iyo Maxamed Amiin Axmed Abiib Muuqbaahiye Caalamiga Badda 24 TV magaalada Hargeysa.